waxaanu leenahay ku soo dhawow gobolka Saraar shacabkaagi oo ku taageersan oo dhamaan wadooyinka ku taagan ayaanu kugu soo dhaweeyneynaa isbeddel isbeddel baa ummadu doonaysa systemkii hore ee aanu halkan uga shaqeynay barigii hore ayaanu maanta bedelaynaa waxaanu ku bedelaynaa xisbiga wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro labada codbana way isu kaayay saarayeen guul iyo gobonimo dalka waynu dhisaynaa dadkana waynu dhisaynaa waxay naga maqan way soo ceshanaynaa wixii kharibay dalkana maxkamad baynu saari doonaa wixii aan hadda isdhiibin wixii hadda isdhiibi waaya ee aan imanka ka noqonin maxkamad baa la saari doonaa rag badanna waanu tirin doonaa oo dalkan gaf iyo qalad ka galay oo dulmi ka galay way noo tirsayiin ragga shaqaalaha agaasimiyaasha guuda haddaanay ka noqonin wadada ay hayaanay ku shaqeynayaan waa lagula xisaabtamayaa cid gaaraana u xil saaran waana recording nin walba waa la ogyahay marka waxaanu leenahay dalku wuxuu baahan yahay isbeddel Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay ku soo dhawow gobolka Saraar oo ku diyaara oo ku eegana oo doonaya inaad dalkan iyo dadkan badbaadiso biidnillah ayaanu ku rajaynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro ay dhaarta u harsatay danaha hablii reer Caynaba ilaa maanta waanu taagnay soo dhaweyntiisa maanu saxaafadda xishan taagnay waxaan la madaxweynaha ku soo dhawow gobolka gobol laga jecel yahay gobolka ugu codka badan gobolka Saraar waxa ku leenahay de annaga dhaarta un baan ugu harsan wax kale maanta noo ka harsan ma jirto annagu kursiga waan ku siinay madaxtoonimada dalka Soomaaliland dalka ugu badan ee laga soo saaro codka waa Saraar annagu ciro waanu ku saarna madaxweynaha ku soo dhawow waan ku neenaa gobolkaaga